7 arrimood oo lamaanaha u sahlaya in ay weligood wada joogaan. Dad badan ayaa ku guulaysta imtixaankan oo noloshooda ku dhamaysta farxad iyo raynrayn. Laakiin nasiib daro waxaa jira kuwa kale oo ay talaabadu la rogmato ugu dambeyntiina kala taga. Haddii arrimahan aad ku dhaqantaan adiga iyo qofka jaceylkaaga ah, waxaa hubaal ah in xiriirkiinu uu awood yeelanayo, farxaddiinuna ay sii kordhayso marba marka ka dambaysa. Xitaa haddii aad ugu yaraan 3 ka mid ah ku aragtid noloshiina, waxaad ku socotaan waddada saxda ah. 1. Waan ku jeclahay. Qofka aad nolosha isla wadaagtaan ama xiriirka leedihiin ku dheh waan ku jeclahay maalin kasta ugu yaraan hal mar. Aad bay muhiim u tahay in aad si joogto ah u muujiso sida aad ugu faraxsan tahay jacaylkiina. Ereygaas wuxuu mar walba cusboonaysiiyaa iftiinka qalbiga ee uu jacaylka idinka dhexeeya abuuray. Yaysan kula noqonin in marba haddii aad isla joogtaan ay iska caddahay in aad jeceshahay, sababtoo ah aad bay u habboon tahay in jacaylka uu mar walba afkaagana ka soo baxo. 2. Ka hortag masayrka. Kalsoonidu waa tiirka ugu weyn ee uu ku dhisan yahay xiriirka lamaanaha. Haddii ay meesha ka baxdana, xiriirkaas wuxuu qarka u saaran yahay in uu burburo. Marka ay kalsoonidaas daciifto, waxaa meesha soo gala masayr, kaas oo ah in qofka aad isjeceshihiin uu kaaga shakiyo in aad qof kale dhankiisa u janjeerto. Marka ugu horeysa ee aad dareentid in kalsoonidaada ay yaraanayso, la wadaag xaaskaaga ama ninkaaga si aad wadajir ugu xalisaan arrimaha jira inta aysan talo faraha ka bixin. 3. Shaqada guriga. Ma habboona in hawsha guriga lagu sii daayo hal qof oo kaliya. Isku day in adiga iyo lamaanahaaga aad kala qaybsataan shaqada dabiiciga ah ee guriga, nooc walba oo ay ahaataba. Xitaa haddii aysan suuragal ahayn in aad si siman u kala qaybsataan, samee liis oo qof walba lagu ogaado hawlo cayiman. In ruux kaliya lagu eegto hawsha guriga waxay sababi kartaa culays horseeda in hal qof uu dhibsado nolosha qoyskaas ka dhaxaysa. Taasna waxaa habboon in laga sii hortago. 4. Hadiyado yaryar. Inta badan lama soo xasuusto, balse aad bay u wacan tahay in aad si joogto ah uga fakartid waxyaabaha iska sahlan ee aad ku heli kartid dhoola caddaynta khaaska ah ee lamaanahaaga. Way ka sii qurux badan tahay marka aad taqaanid waxyaabaha uu qofka aad nolosha wadaagtaan jecel yahay. Balse waa in aad ku qanacdid wax walba oo hadiyad ahaan lagaaga dhigo, xitaa haddii ay aad u yar yihiin, waayo muhiimadda ugu weyn waa qalbiga waxaas kula soo jeclaaday. 5. Cuntada. Isku mar wax cuna, isku meelna ku cunteeya ilaa intii aad awoodaan. Suuragal ma aha in aad xilliyada oo dhan isla cuntaysaan, laakiin ku dadaal in ugu yaraan hal waqti aad isla cuntaysaan. Xilligaas ha ku mashquulin taleefankaaga oo ha iska aamusnaanin. Taas beddelkeedana ka sheekaysta maalintiina iyo weliba qorshihiina ku aadan maalmaha fasaxa ah, haddii midkiin ama labadiinuba aad shaqaysaan. Ku raaxaysta waqtigaad isla joogtaan xilliga cuntada haddiiba aad awoodaan. 6. Madax banaani. Aqoonso in qofka nolosha kula wadaaga uu yahay ruux kale oo aan ahayn adiga oo labo laga dhigay. Taasi micnaheedu waa in aadan ku xukumin go'aanada nolosha, una tixgelisid in uu yahay qof fikrado gaar ah leh. Waxaa kale oo habboon in aadan lamaanahaaga dabagal ku samaynin si xiriirkiina uusan dhaawac u soo gaarin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la iska ilaaliyo waxaa ka mid ah in aadan baaritaan ku samaynin taleefanka qofka kale. 7. Damaashaad. Xasuusnow mar walba muhiimadda ay leedahay in aad isla aadaan fasax dalxiis ah. Safarku ha dhowaado ama ha dheeraadee, inaad waqti iskula soo qaadataan meel ka duwan meeshii aad joogteen waxay horseedaysaa in aad samaysataan xusuus cusub, waxaana ku sii adkaanaya tiirasha xiriirkiinu ku dhisan yahay. Dalxiis kasta wuxuu sii xoojinayaa jacaylkiina.